markabkani oo ah kii ugu weynaa abid ee yimaada haamaha shidaalka ee berberaac ayaa ku soo xidhay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee berberaac. Markabkani ayaa sidaa in ka badan 14,000 oo tan oo naafta ah marayaha haamaha kaydka shidaalka berberaac, marayaha dekedda berberaac iyo maamulka shirkadda keentay shidaalkan ayaa markabkan ugu tagay haabada uu ku xidhan yahay ee agagaarka haamaha shidaalka ee magaalada berberaac. ugu horreyn maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera xasan axmed embassy oo ka warramay cadadka shidaalka ee uu sido markabkani ayaa sheegay in haamaha kaydka shidaalka ee berbera u diyaarsan yihiin inay qabtaan shidaal ka badan kan uu sido oo ah 14,000 ee tan ee shidaalka ah. markabkan sida la sheegay wuxuu sidaa 14,000 oo tan oo naafta ah, waa kaargoogii horta ugu badnaa ee hal mar noo yimaada. waxaan rajaynayaa inuu qiimuhu noqdo mid jaban oo ay dadku wax ka faa'iidaan. markabkaasoo nu muddo u shintirinaynay, nasiib wanaag xalay buu yimid, wuxuuna ka soo baxay dekedda maaragta Cumaan ilaa 10 maalmood buu soo socday. ilaa caawa ayaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu shidaalka shubo. marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr noqoto. waxaana ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu soo nabad gaaray, sidaan sheegay muddaanu maaragtay isha ku haynay. waxaana aan filayaa in sida ay noogu bilaabtay ay ahaan doonto. shidaalka cadadka leh waxaa leh shirkadda Trafigura. shirkadda Trafigura waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka baayaca mushtara shidaalka iyo enerjiga. shirkaddu waxay kontaraak ka heshay dalka Itoobiya. waxaana rajo weyn ku qabnaa in shaqadii transitka fil mustaqbal laga bilaabi doono halkan, oo insha allah aan arki doono shidaal transit ugu baxaya Itoobiya. marka macaamilka iyo wada shaqayntaasi ayaan rajaynayaa inay keeni doonto isbeddel weyn oo waxina tara. marayaha hay-adda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna goobjoog ka ahaa soo xidhitaanka markabkan ayaa sheegay inay deked ahaan kala shaqeeyaan maamulka haamaha kaydka shidaalka berbera, soo xidhidda maraakiibta iyo weliba furidda maraakiibta shidaalka u sida Somaliland. marlabaadka waxaan u mahad celinayaa madaxa BOT oo runtii dadaal badan sameeyey sidii loogu soo xidhi lahaa markabkii ugu weynaa ee shidaalka sida ee soo gaadha dekedda 14,000 oo mitir tan, oo runtii ah siyaasadda dowladda in shidaal jaban ay ummadda Soomaaliland hesho. annaga ka maamul deked ahaan sharaf bay noo tahay inaan soo xidhno oo aan go'aan ka siino. run ahaantii soona dhaweyno markabka waa farxad dheeraada runtii in dadkeena loo helo shidaal jaban. aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. run ahaantii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xasan embassy oo runtii dadaal badan sameeyey iyo tiimka la shaqeeya. annagu ka deked ahaan weel kastood keentaan waxaan diyaar idin lanahay inaanu sida ugu wanaagsan, sida ugu dhaqsaha badan ugu soo xidhno, sida u seefsan. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay Star TV magaalada berbera.